السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن من البعض جوكتان كسر وهذا برامج كان وان كوي قد نوح وررك اللحر راح على دوادن كيثوبيا ايو حابيه وقدم بيي اي حالة دا ودن كاسي مارك الله فيريو لنعا دقال لدا قد بدا سو قادن دونانا وحاكمي نقون دونا دولد فضرال كيثوبيا وحاي ساعده لصور دافي اذو بومبونين ايسا قولوا وين واي شاگين ان اي كغارين دقال لدا وقوي ودن كيثوبيا كسعود وحاكلاته وان سو قادن دونا دولد فضرال كي ودن كيثوبيا وحا مدوين كي قدن بييبا دينا عاد دبلماسيات دا مارك الله فيريا يهيد ميد فرديد كأهيد تاسينا وحاد مودا إناي ميد كميدا عقبده وقوة إنا حكومة دابي أحمد هايستا عيتهاي إسبدلوه أيال الشيغة يا برامجك أياد يدنا كلاسو عن دونتا وحاكلا توهو أنسو قادن دونا كوحدة تي بي ألف أو ورايسي وحلقا ويدي قولا هاي دولة فضرال كي توبيا شيغة نايسوه أو إياغونا كغاب صدي إنا يقبي أهان بارهماها سيكا هادلان برامجك أيان يدنا كوسو قادن دونا ورارك اللحر رد غالد سودان يثوبيانا وان سو قادي دونا هادي يقول السامح ميرو الباد جوكتان ماركالاتو سود وادا أيان دين لانا هاي وكودا بيش اللب يطبناد اي ديزمبر سند كنا واللبادا كن لباتانيو كودا برامج كاسي وفافاسان مغالكنا أصحاب تينا لوداق عانكو بلاوني دولده السودان إيا إثوبيا وحا كادح سعودة دقال كاسيه أو كسعودة قدها ودن كإثوبيا إن كستو دولكا إدقال لدن كسعودان أيهين قوبا يكومران سنيهين دين عيادو مدول بناو شاقان أيوه إن أو إساقو ليهي هدنا دقال لده هل كاسي كسعودة وكو لباتكو اللبادة دلبا صابتنا إتا إثوبيا قده إدا إيا عقبادة ووينكا تاقنيهين هل كسودان سيدا سيلمدا aynan xasiloonayn siyaasad ahaan marka la fiiriyo oo ay ishayaan dhinacyada bulshada rayidka iyo sidoo kale to dhinaca military ama garabka military al-burhani hoggaamiyo labadaas dhinac oo siyaasada iyo habka loo hagi lahaa xaaladda guud ee waddankaasi aan ilaa iyo hadda isku waafaqsanayn dowladaha suudaan iyo ethiopia dagaal culus ayaa lagu soo waramaya in ay dhaxmareen saacadihii la soo dhaaf dhinacyadu midkoodna si rasmi ah uga ma hadlin laakiin eedeymo ay isu jeedinayaan wax guulo ay kala gaareen ma aysan haba yaraatee dhinacyadu sheegin marka la fiiriyo xaaladda halkaas ka jirta dowladda ethiopiana mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee xilligan marka laga reebo tan gudaha ka jirta ayay u arkaan gudahan xaaladda markii la fiiriyo dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia muddooyinkii u dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda caqabado waaweyn ayay wararku sheegayeen inay ka haystaan waana mid keentay in dowladaha caalamka gaar ahaan reer galbeedku inta badan ay Ethiopia ku sheegaan dowladeedu in ay dhibaatooyin iyo tacadiyo waaweyn oo dhinaca dagaalka ay ka geysanayso gobolada waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan TPLF oo ay dagaalka ku wada jiraan dawladda federaalka Ethiopia eedeymahaasi way iska fogaaneysay laakiin dadka siyaasadda geeska indheendeya waxay sheegayaan caqabada uu weynay Abiy Ahmed haysata inay tahay dhameke kanon oo aanu qalmin xafiiska ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo sidoo kale to wasiirka arrimaha dibadda waliba xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ayuu culays badan ka jira dawladaha Mareykanka Ingiriiska iyo dhamaan midowga Yurub waxay isku waafaqsan yihiin in Abiy Ahmed iyo xukuumadiisu ay tacadi geysanayaan halka sheenaha Ruushka dawladaha Carabta qaarkood iyo Turkigu ay qabaan aragti midaasi ka duwan Iran ayaa iyaduna dhinaca xukuumadda jirta oo iyaduna ku aragti ah wadamadaasi hoose ee aan horey u soo xusnay dhamaantood marka la fiiriyo dawladda sheenaha iyo Ruushka ayaa kuwa ugu xooga badan Mareykankana oo cadaawadu kala dhaxayso marka la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo ku soo aadaya maalin uu ka dib markii dawladda Shiinuhu ay sheegtay in wadamada qaarada Afrika ay maalgashi weyn ku sameyn doonto canshuur dhaafna waxyaabaha gudaha wadamadooda ka soo baxay u sameyn doonto loona dhoofin doono ayaa haddana uu halkaas soo gaaray waxaana wararku sheegayaan in caawin weyn oo dhinacyadani ay sameeyaan ay ka wada hadli doonaan waliba dawladda Shiinuhu sidii ay kaalin xoog leh uga qaadan lahayd dawladda Shiinaha socdaalkeedan Afrika wuxuu ku soo aadayaa iyo waliba arintan hardanka uu ka taagan yahay Ethiopia xilli la isku hayo Taiwan arinteeda oo Japan Mareykanka iyo dawlado kale to ay Shiinaha carwir ku leeyihiin Taiwan taabo laakiin isagu aad moodo inuu sanna cidna uga haybeysanaynin arintaasi iyada waxa kale to oo iyadana markii la fiiriyo arintan ay ku soo aadaysa xilli wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka Ethiopia
oo ku sugan yahay wadamada Carabta dad badanina ay u arkaan maadaama dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhacay inuu doonayo dhaqaalaha wadanka wixii sare loogu qaadi lahaa iyo caawin dawladaha carbeed maadaama ay yihiin kuwo dhaqaalahoodu inta badan uu fadhiyo hanti ka badan dadkoodan ay haysaan dawladuhu marka ay dhaqaale yari soo wajahdo goobaha kale ee xilligan ku caaran ayay noqoto waliba dawladda Ethiopia oo calaqaad wanaagsan la lahayd muddooyinka u dambeeyay Imaaraadka Carabta ama dawladaha Khaliijka iyo Kuwait intaba wasiirku waxa uu kulan la yeeshay dawladda Kuwait madaxdeeda waxaana ay wararku sheegayaan inuu raadinayo dhaqaale dawladda Ethiopia ay kabitaan ka dhigato maadaama ay xaaladu marba marka ka dambeysa dhinaca dhaqaalaha ay ka sii dareyso ugu dambeyntiina hadii aan ku soo laabano dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia la ka socda iyo wararka la xiriira dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay guulo waaweyn oo ay ka gaartay waqooyiga wadankaasi gaar ahaan deegaanada Axmarada maalmihii la soo dhaafay inta badan guulaha ay sheeganeysay waxay ahaayeen kuwo la xiriiray deegaanada Canfarta oo ay sheegeen inay goobo kala duwan la wareegeen laakiin hadda mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa oo ay dawladda federaalka Ethiopia cabsida ugu badan ka qabtay marka la fiiriyo in ay dhinaca caasimada ku soo dhawaanayeen TPLF ayay halkaas dawladdu sheegtay inay la wareegtay magaalooyin kaleeto oo waxaa jiray ay dawladdu sheegeen in ay la wareegeen laakiin marka la fiiriyo waxaa loo arkaa arintaasi in ay maaweelo dadka shacabka wadanka Ethiopia iyo niyadajin ay tahay ay TPLF iyaduna dagaalo culus subaxnimadii hore maanta ay bilowday kuwaasi oo ay ku wajahayso caasimada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Intaas waxaa dheer maadaama dhinacyadu ay guulo kala sheeganayeen wararka ugu badan ee maanta warbaahinta caalamku raadinaysa waxay ahayd in TPLF xog laga helo waxaana lala xiriiray afayeenkooda Gataja Urida. Wakaaladda wararka ee Reuters oo Gataja wax ka weydiisay guulaha ay dawladdu sheegatay iyo duqeymaha inkastoo maalmihii la soo dhaafayba ay caalamka u sheegayeen duqeymo xoog leh ku socdaan diyaaradaha lala dhacayna ay Eeraan Imaaraadka iyo Turkigu leeyihiin ayna dalbanayeen in dawladahaasi shaqo laga qabto oo arrimaha ay ku dhaqaaqeen loo aqoonsado kuwo tacadiya. Haddana Gataja Urida gabi ahaanba waa uu diiday in uu ka hadlo guulaha ay dawladdu sheegatay. Waxa uu ahaa ninka ugu firfircoon dhanka afmaalnimada TPLF uguna hadli og inta badanna barabagandada la xiriirta TPLF guulaheeda iyo haday guul dareystaanba ka shaqeynayay hal sano oo dagaalada Ethiopia ay socdeen. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters oo ahayd mid ka mid ah goobihii ay ugu hadalka badnaayeen amaba ay la hadli jireen marka uu ka diiday wareysiga maanta dad badan ayaa waxay u arkaan jabka TPLF ee la sheegayo in uu wax badani ka jiro looba joogi doono war jiraana cakaaru iman laakiin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo sheegashooyinka dhinacyada iyo guulaha ay kala sheeganayaan ma jiro warar rasmi ah oo madax bannaan oo labadaasi dhinac ka madax bannaan oo lagu sheegay dagaaladan iyo guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.